dagaal xoogan ayaa haatan ka soconaya magaalada Beledxaawe ee gobolka Gedo kaasi u dhaxeeya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada dawladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkaani ayaa yimid kadib markii dawladda dhexe ee Soomaaliya halkaasi ee diyaarad helicopter ah ay ku geysay Cabdirashiid Janan oo dhawaan dawladda Soomaaliya ay u magacawday taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo si halkaasi looga sameeyo maamul taabacsan dawladda dhexe ee Soomaaliya oo laga dhigo maamulka Jubbaland. laakiinse waxa wararku ay xaqiijinayaan halkaasi inuu ka soconayo iska horimaad dhaxmaraya ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dawladda dhexe ee Soomaaliya. wararka hordhacay waxa ay tibaaxayaan in lagu guuleystay inuu dego wafdigii ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradihii geenayay Cabdirashiid Janan ee la doonayay inay ka degaan magaalada Beledxaawe ee gobolka Gedo. waxaa ka soconaya iminka iska horimaadka dhaxmaraya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dawladda dhexe ee Soomaaliya. xaaladani ayaa ah iminka mid aad u cakiran lamana oga sida uu ku dambeyn doono xaalka amni ee magaalada Beledxaawe ee gobolka Gedo. dawladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolka Gedo ay ka dhisto dawlad goboleedka madax bannaan maamulka Jubbaland ee iminka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kaasi oo asagoo isku caanashubay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. dawladda Soomaaliya dhankeedu waxa ay doonaysaa inay halkaasi ay ka hirgeliso maamul goboleed la magac baxay Jubbaland kaasi oo laga soo xulayo xildhibaanada heer federaal kuwaasi oo la doonayo inay ka qayb qaataan doorashada dhici doonta sanadka 2026 ee ka qabsoomaysa Soomaaliya. lama oga arrintaani waxa ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara hase yeeshee maanta waxa halkaasi laga dheehan karaa inuu ka bilowday dagaal u dhaxeeya maamulka Jubbaland ee diidan dhisitaanka maamul kale in laga hirgeliyo dawlad goboleedka Jubbaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya oo ayna doonaysa in halkaasi ay ka aasaasto dawlad goboleed hor leh oo ka madax bannaan kan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.